ويان ما عاصمته إنه سوشر حمانته أو مرلبا سوشر حتى وان مواطنة حقنا يسوقوا لين سوشر حيل كدو سنين قف سوشر رحو وليه لكن صدح شران أيات شر صدح منا أنو دافين صدح ضواي قبانيان صدح شنشرة حير كاشي جاية صدح شنشرة وحلا وتلاقي صدق عندما إن الله لفجرة الله هو الله بعرف كمرشح النقون أي الله صوص حركة صحدا شرنشرada kooda xeerku sheegay waxaan qodobkiisa 12 xeerka doorashooyinka qaranku uu sheegay waxa weeyaan waxa jirta gudida xulista murashaxiinta gudida xulista murashaxiintu waxay awood u leeyihiin inay soo xulaan murashaxa ku haboon inuu muxaahayay noqdo golaha deegaanka soo sharxo iyagoo eegaya shuruudaha ay eegaan koob waxa ka noqonaya 12 shardiyo golaha deegaanka loo dhigay in lagu eego murashaxiintooda 12 kaasi markaan eegno maanta maayarka sultaan ku qiyaasno laba kamida hadii si daacadnimo loo eego way qabanayaan koow waxa uu dhigayaa qodobka 18 ee xeerka doorashooyinka qaranku wuxuu dhigayaa murashaxiinta isu sharaxaya golaha deegaanku 12 shardi waa inay helaan waxa kamida waa inuu qofka murashaxu yahay xilkas waa inuu yahay oo xil uu hore u soo qabtay uu jiro uu ka soo bixi kara xilkiisa waxaan ognahay maanta mas'uuliyad xilkii waayay muxaay sultaanku inuu ka soo bixi in kale idinka ka jawaabaya laakiin waa su'aasha u baahan inay ka jawaabaan gudidan soo sharaxaysa ee ta keentay ee kulmiye waa inuu su'aalaha inuu ka jawaaban weeyaan inuu xilkis yahay waa su'aal aad u muhiim ah xeerkan uu dhigaya waxa la mid ah shardi ka dhigaya waa inay runtii dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa toosan tahay shardi buu ka dhigaya shardiga kale xeerku sheegay waxa weeyaan waa in uu leeyahay hanti mood iyo noolba waa inuu leeyahay ama mid kamid waa inuu leeyahay hadii uu leeyahay marka maxaa shardigu yahay xeerku wuxuu sheegay qodobkiisa 12 wuxuu sheegayaa hantida uu leeyahay waa inuu soo qoraa maayarka waxa looga fadhiyaa hantidu leeyahay oo dhan inuu soo qoro haduu maanta murashax noqonayo hantida markuu soo qoro gudidu waxay awood u leedahay oo xeerku uu siinaya inay baaraan hantida marka hadii la ogaado hantidiisa inay tahayna dan waa sax hadii uu qaranku yeeshana kiis kale noqonaysa marka koow jaranjarada koowaad ee maayar sultaanka hor istaagaysa waxa weeyaan in gudida xulistu si sax ah ay u eegto shuruudihii inuu buuxiyo inaan buuxin iyadoo qodobka 18 adeegsanaya qodobkaas shuruudaha ku xidhaya jaranjarada labaad haduu jaranjarada ka soo gudbo maayar sultaanka maayarku ka soo gudbo jaranjaro labaad buu xeer ku dhigay qodobkiisa 17 baana dhigaya xeerka doorashooyinka qaranka muxuu leeyahay hoggaanka xisbigu waxa waajib ku ah ma xataa waxa ikhtiyaari ma waa waajib waxa ku ah koow murashaxa la soo xulaaya la keeno waa inay marka ugu horta si wadaniyeed ay ku dheehan tahay ay u baaraan maanta waxa looga fadhiyay hoggaanka kulmiye oo madaxweynuhu koow ka yahay waxa looga fadhiyay wadaniyeed siday ku dheehan tahay inay u eegaan ay u baaraan maayarku xaq ma u leeyahay inuu mar labaad iskeenayo in kale shuruudihii ma buuxinayso mid kale si wadaniyeed ku jirto waa u eegaan qodobka labaad oo shardi ka dhigay waxa weeyaan waxa uu leeyahay waa inay hubiyaan shuruudihii loogu talagalay xeerku sheegay 12 shardiba inuu ninkaas buuxiyay qodobadan sheegnay ka hormeen waxa kamid ah qodobka xilkasnimada iyo mas'uuliyadda inuu ka soo baxay waa qodob meesha yaala qodobka kale ee shardi tahay inuu eegaan waxa xeerku qodobkaas u dhigay waxa weeyaan waa inay hubiyaan in mas'uuliyadda uu hanan karo oo gudan karo مسؤولية لو ديبايا ما جودان كرا waxay nooc mas'uuliyad dii hore loogu soo dhiibay ma gutay mise ma gudan waa su'aal u baahan inay ka jawaabaan hoggaanka xisbiga ay ka jawaabaan qodobka afraad uu shardi ka dhigay wax weeyaan waa in ninkan murashaxi uu runtii sumcad u keeni karo maamus u keeni karo qaranka Soomaaliland iyo xisbigaba maayarku maanta ma u keenay qarankeena sumcad iyo maamus ma u keenay وسؤال بان إنه هجانك حزب جاي صار شرحي إنه مرشح بنويه مدحونه كوكي هاي وأي كتشوا بنا أي تهوية أو مطوع حتى يعني حرك شروطها صدقية هدي ماركو أنت هسه كسو جدبه أي صار عفيان مثل هذا قضاء صدحة تضبطنا حرك الدورشان كوديجايا أو لوجو قبنايا أو محول ليه هاي وح يجنا ساسو كلا لجربا كوميشك الدورشان كقارنكو إن قف بيان مرشحني مبوحي شروطه الله بحنا وين مركا كوميشك قبطان oo waliba iyaga baaris gaari leeyahay oo xaqiijiyaan hantidan uu leeyahay xaqiiqa ma tahay isagu leeyahay marka loo hanti uu leeyahay shartu waxa hanti qado ma leedahay mise qaranka iskale mise waad ka dhacday waa wax la hubinayo waxa kaloo shuruudahaas oo dhan iyaguna eegaan saddexdaas jaranjaro qofka ka soo gudba waliba saddexdaas jaranjaro waxa ku sii dheer xeerku sheegaya
oo qodobadiisa 7aad iyo 17 tilmaamayaan waa inuu xeer nidaamiya uu jira oo xisbigu sameeyay oo shuruudahaas oo ku cad yihiin oo lagu kala saaro musharaxiinta وقضبة أذكى ومهمك ولي بحيرك وحشرت كلو صديقيا مرك قف كلا صوش حرحينا وإن يكشر ده فرنان إياه إن لاقوا دقيق قات أو أنو مدمدو إياه مسق أنو كلين سعد أو فن قف إن بدل الله صديقا شروطها الله إيجا لحقيقية من مد إنه بيحيي عدايمه لكنا حيرك وحو أذ كان يقول بكيس على بيت تطلع وحو كان يا عدايمه لكنا ما يركو وشو شروطي وبيحيي مد كس عداين تبع الله ربع haddii hanti noqoto haddii halkaasnimiye mas'uuliyad uu qabtay noqdo inuu ka soo baxay wixii cadeynay waxaasuna cadeymahoodii oo dhan la rabaa waxaasoo dhan ma kaanu eegno run ahaantii walaac weyn baa laga muujinayaa maayarku inuu maanta inuu issharaxo iyo inuu shuruudihii buuxiyay walaac weyn bulshada Soomaaliyeed ka qabta ana shakhsiyan aan ka qaba saraxatan anigu shakhsiyadiisa waxba ka sheegi maayo hatta muxuu ahaay musuqmaasuq ku sheegi maayo sababtoo waxaan anigu indhaha aan ku taabtay oo arkay mooyeen wax kale aan qofku sheego xaraan bay gato لكن حقيقة إيجي وحنا شروطها مبوحية شروطها سواء وباهين إن سي مسؤولية كتشرت الله بعده الله شيء مبوح مثل مبوحين وحنا أي مقطع هذه ما يركب وسيدا أسكو شرحه للسيد دايو وحنا مقطع سياسة الصومال نسبة دليس وواحد اسكو بدليسة سياسة حكومة ومصبح عبده وهجامي مدحوينه إلهي سبحانه وتعالى هينبرك وحويان سياسة بهذا بلوغي إنه كرش كلا تجعل معه لكن ما أنت هذه ما يركي أو مرشحة وده لسودة هجان حزب جسودة يي ومدحونه يهيده هجامي يجو أنا حزبك واحد المعامل إن لقال لحد السياسة دي هراء هذا اللي دجالنا كمسلمان سقى الله لحد السياسة ده كله واحد كله ولا وين أنا جالينا يا دور الشدة الصوص عتلف دي كده سيدا أي نقانا يصو سيستم كي سيدا نقانا صبته وحنا أركي معلمي هو دنبيي iyadoo agaasimihi haystay muxuu ahay komishiga doorashooyinka qaranka madaxweyne dikreeto ku magacaabay oo xilka ka qaaday iyadoo qodobka 16aad ee xeerka doorashooyinka uu dhigayo komishiga doorashooyinka way u madax banaayeen in shaqaalahooda qaataan agaasimo dhowr iyo 10 sano soo maamulay 20 sano oo fil ku dhawaadin ahayd soo maamulayay oo inta aan ku yimi maxay system saxana ku yimi in dikreeto laga qaada iyo laftiisa su'aal sharciyo kale oo madax banaanida komishanka tilmaamaya ayaa cadaynaysa marka runtii waxaan rajeynayaa in runtii dariiqa wanaagsan runtii aynu raacno sharciga inoo qorana sideeda hadaynu u raacno wixii aynu ku heshiinay waxba inaga xumaan maayaan laakiin haddii madmado iyo qof jacaysi iyo qabiil iyo waxaas hadayna qabtaan waxa way mushkilad bay noqonaysaa marka waxaan ku soo gabagabeynayaa madaxweynaha dalkeena runtii shakhsiyan wanaag badan baan u hayaa لكن waxaan rabnaa sharciga waa kii ku adkaa sareynta sharcigan wax badan ka sheekeyn jiray in sharciga sidiisa loo raaco oo ninka xildhibaanka maaha maayarka oo kaliya xildhibaano badan oo kala jira imika oo laftigoodu shuruudaha aan buuxin oo hadda taagan kuwa laftigoodu waa in shuruudaha lagu qabtaa oo shuruudaha lagu adkeeyaa kuwaas aan qaba in wax lagu kala saari karo taas waxay noo soo saaraysaa dadkeenu rabnay in caasimada inoo maamulaan caasimadu maanta sidoo wax u qabta oo daacada oo aqoon leh maanta u baahan tahay